waxaan rabaa inaan hadda ila soo dhaweeyaan wakiilka jaaliyadda Jubbaland ee waddanka Ingiriiska Cabdirashiid Daahir. Waxaan horta marka hore mahad iska leh Ilaahayga caawa inoo suurageliyay inaan isugu nimaadno muxuu ahaa goobtan quruxda badan oo ay nagu marti qaadeen ama nagu soo dhaweeyeen jaaliyadda Galmudug. Intaa markaan ka gudbo waxaan rabaa inaan saddex qodob oo kooban halkan caawa anigu aan ka soo jeediyo. Kow, munaasabadan caawa aan isugu nimid waxay ku saabsan tahay inkastoon ka xumahay caawa erega yacna aan halkan ugu nimid oo aan islahaa mar hore laga gudbay inaan dhowr sano kadib haddana ku soo noqonno muxuu ahaa Muqdisho xukuumadda ka jirta yaa Galmudug u yeerinaysa in muxuu halka iyadu ay uga samaysa maamul aan aad iyo aad uga xumahay. Haddana waxaan rabaa inaan halka ka soo jeediyo waxaan aad iyo aad u taageersanahay si kal iyo laaba madaxda Galmudug, golihiisa shacabka, golihiisa muxuu ahaa wasiirada, go'aanka ay qaateen oo ku salaysan mandate-ka uu leeyahay maamulka Galmudug in aysan jiri doonin cid taaban kartaa ilaa laga gaarayo xilliga loogu talagalay oo iyagu ay go'aansadeen. Ma aha wax keliya oo ku kooban Galmudug ma aha, Soomaaliya waxaa ka jira si aad u ogtihiin maamulo badan baa ka jira. Arrintani kuma dhicin oo keliya Galmudug, maamulo badan baa uga horeeyay maamulka. Hadda anigu caawa codkiisa aan ku hadlayo oo Jubbaland, waad ogtihiin xukuumadda hadda maanta jirta waxyaabaha ay soo kala mareen waad ogtihiin. Dhinaca marka laga fiiriyo waxay kaga gudbeen isku duubni shacabka reer Jubbaland oo hal meel uga soo wada jeesay bay arrinta ayada kaga gudbeen. Waxaan rajaynayaa si aad u ogtihiin bisha Agoost bay dhacaysaa muxuu ahaa doorashada Jubbaland. Waxaan idinku bishaaraynayaa jidkii ay mareen maamuladii ka horreeyay sida Puntland oo kale inay mari doonto iyadu. Waxaan uga digayaa marka maamulka muxuu ahaa Galmudug, shacabka Galmudug, madaxda Galmudug in aysan marin jidkaa ka duwan oo ay maraan iyaga oo mid ah oo midaysan in iyaguna mandate-kooda xilliga la gaaro. Waxaan umaleynayaa 2022 miya saan umaleynayo waa saddex sano kadib inay xilligooda saa u jiraan. Inta ka horeysana ay ku wada shaqeeyaan muxuu ahaa midnimo iyo walaaltinimo. Qodobkayga labaad, waayahan waxaa jiray saad u ogtihiinba qaraxyo isdaba joog ah oo hadda ka hor aan looga baranin Muqdisho. Waxaa laga yaabaa labadii bilood ama saddexdii bilood ama sanadka almar inuu qaraxyadu dhici jireen, laakiin hadda maanta waxaa lii media u dambeeyey kaala sii wadaalayo. Maanta Muqdisho si aan u ognahay waxaa ka dhacay lix qarax sida la iigu sheegay. Waxaan uga tacsiyeynayaa si aad iyo aada oon aad iyo aad uga xumahay dadkii ku dhintay qaraxyada iyada aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay gacan ka xaq daran baa dishay Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo. Intii dhaawaca muxuu ahaa ku noqotayna Ilaahay hooga boogadhayo ayaan iyadana leeyahay. Waxaa ka mid ahaa meesha maanta aan marayno hal nin oo xildhibaan ahaa ama wasiir ku-xigeen ahaa oo ka soo jeeday Jubbaland baa halkaa ku dhintay. Waxaa loogu tagay xafiiskiisii, macnaheedu marka waxaa weeye halkaa idinka cad nin xafiiskiisii lagu dilay wax yaalaa oo nabad ah iyo wax dowladu meesha ka jirtaaba yaraatee inaysan jirin. Marka taas saaxiibadaydii iga horreeyay oo xasan ka mid ahaa baa maray. Waxaan leeyahay maamuladu ha u istaagaan, shacabka Soomaaliyeedna ha u istaagaan inay iyagu isdifaacaan oo ay ka tashadaan aayahooda. Dhinaca siyaasadda oo qodobkayga saddexaada, waxaad moodaa Soomaaliya waxyaabo badan bay soo martay marka dhabta laga hadlay. Waxaa xaqiiqo ah xasanna hadda uu maray nimanka hadda maamul goboleedyada jooga hadda ka horreeya in badan afkooda aan ka maqalay niman waddanka banaanka uga baxay ma ah. Waa niman og Soomaaliya waxay soo martay, waa niman og dhibka iyo rafaadka Soomaaliya muxuu ahaa ay ku jirto, waa niman ka turjumaya qaabkii Soomaaliya looga saari lahaa waxyaabaha ay ku jirto. Waxaan leeyahay isku duubnida saaxiibaday ay ka sheekeeyeen oo halkan caawa aan isugu nimid, waxaan leenahay dowladda federaalka lagama sugaynin ama loogama fadhiyin caawa oo ay ii muuqato inaysan Soomaaliya dowladda ka jirin in halkaa ay Soomaaliya caawa ay isugu soo biyo dhuratay wax laga sugayay ama looga fadhiyey ma aha. Waxaan dhihi karaa marka waa xaqiiqa maamul goboleedyadu waxaan ka shaqeynay inay isku duubmaan
waxaan ka shaqeynay inay la shaqeeyaan Soomaalida waxaan ka shaqeynay inay xitaa dawladda federaalka la shaqeeyaan laakiin nasiib darro waxa dhici wayday dawladdu inay kasban wayday wanaagii iyo wada shaqeynta maamuladu xaqooda ka timid ee shacabka umada Soomaaliyeed inay dawladdi federaalka ay garan wayday waa nasiib darro waxaan dhigi karnaa marka oo hadalkayga aan ku soo gabagabeynayaa een shir maalin dhaweyd ka dhacay Kismaayo oo ay isugu yimaadeen inta badan dawladda federaalka oo aad la socoteen oo uu hoggaaminayay muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre sida idaacadahan kala soconay shirkaas isaga ah waxa ka soo baxay in la isugu yimaado xamar kadibna la isugu guuro shirkii garowe oo dhici lahaa 20 bish March ee hadda aan soo dhaafnay sida saaxiibkii Xasan sheegay waxaan leeyahay maamul goboleedyada mar labaad cid la sugayaa maanta ma jirto cid aad sugtaan oo wax laga sugaa ma jirto waa in si degdeg ah waa message aan diraynaa wey waa in si degdeg ah la isugu yeero waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo aqoonyahaniinta dadka Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dadka shacabka ee maalin walba lagu gumaadayo caasimadda Soomaaliya aad iyo aad baad u mahadsantahay salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh